taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal oo weheliyo gudoomiyaha gobolka Nugaal oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta booliska ee magaalada Garoowe ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaala oo dirri ku dhex martay deegaanada Saaxmeegaab iyo Sagajabiye. Taliyaha iyo gudoomiyaha ayaa sidoo kale ugu baaqay bulshada magaalada inay isdejiyaan, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan nabadda. Xaaladda dagaalkii shalay ka dhacay Saaxmeegaab iyo Sagajabiye qoladii beelooda walaalaha dagaalka dirirka ku dhex martay haddana ay aad uga awlanyihiin isimada iyo dowladda iyo waxgaradka dhammaan baanbaqahaan waxa ujeedaanii gudoomiyaha gobolka in xaaladdaas waxa weeye intii doontay ilaaba naxariisto intii dhaawacantaan ilaahay u bogamayo inta kalena ay maqlaan waanada iyo waxgaradka iyo isimada iyo dowladda warka ka soo baxaya in xaaladda la dejiyo nabadgelyada la ilaaliyo si furan laa furan oo degenaansho ku jirto waxaan ugu baaqaynaa in la dejiyo xaalad. Waxaan kaloo ku darayaa dadweynaha ku nool gobolka Nugaal gaar ahaan caasimadda in isdejiyaan, magaalada la furo, ganacsiga la furo, bulshada iyo soo socodka la furo si degenaanshaha loo helo. Magaalo madaxa weeye, magaalo madaxda dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay magaalo madaxda ilaaliyaan oo u ilaaliyaan si magaalo madaxnimo, deganaanshaha ilaaliyo, ganacsiga la ilaaliyo, dadka aan dhib la gaarsiin wax la boobin. Dhallinyaraan dareemaynaa inay isku dayi karaan markii waxyaalahaas kala dhacaan inay wax sameeyaan. Ma aha dadka wanaagsan, ma aha ganacsatada, ma aha culimada, ma aha dadka waayeelka garabka, laakiin waxaan leenahay waayeelku ha la socdeen xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa dhallinyarada iyo ardayda iyo cid kastaba oo samayn karta. Marka waxaan leenahay waxaa ugu horreeya in la ilaaliyo deganaansha, in lala shaqeeyo ciidamada dhammaantood gaar ahaan booliiska. Dadka ehelka oo walaalaha ka dhex maaday oo Sagajabiye iyo Saaxmeegaab ka dhacday waxaan leenahay intaas ha ku ekaato isimadii, waxgaradkii, culimadii, dowladii, dhammaan waa lagu jiraa, nabadeen baa socota, haddana waa la wada jiraa. Waxaan kaloo rabnaa baa u jeedina magaalo madaxda dhulgoleedka Puntland waa caasimadii, cid ka samayn kara shoo bare ama dhaqdhaqaaq kale ama kacdoon kale ma jirto. Magaaladu waa amni, amnigeeda waa in la adkeeyo. Waxaan baab u direynaa ilaala ciddii isku dayda inay xataa aflagaado ka samayso ama cid ku dhibaatayso sharciga loo keenaya talaabacda laga qaaday. Ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa dhammaan goobaha in la furo, amnigoodana ciidanku waa ilaalinayaa, waa in amniga laga wada shaqeeyo. Gacmaha ku jira oo dhibka wada dadka waa dad ehela, wadadan kala go'ay, wadadan kala guuri, waxaan leenahay meelay kama banaana. Dagaalkan oo maalinimadii shalay ka dhacay deegaanka Saaxmeegaab iyo Sagajabiye ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay si socodka iyo ganacsiga caasimadda, waxaana saaka meelaha qaar la arkayay xarumaha ganacsiga oo xiran. Xisad arrintaas ka dhalatay ayaana keentay kacdoonka bulshada ah oo magaalada laga dareemay. Cali Dhiga, Jubaland TV, Garoowe.